بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا الهانتين باخيارتا هودا نغلا سعوتاي كسو دوادا داودايال warbixinay nuga hadlayno wararkii u dambeeyay dagaalada ka soconaya gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida sidoo kale dagaaladu waxay ka soconayaan qayb ka mid ah dhinaca dalka Soomaaliya oo ka tirsan gobolka Bakool isla markaasina ah meelo aad ugu dhow xuduudaha ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya daawadayaal waxaynu kula wadaagaynaa warkan sawirro iyo muuqaallo ku saabsan goobaha dagaaladu ay ka dhaceen al-shabaab ayaa iyaduna soo bandhigtay sawirro waxa ayna sheegtay in ay guul ka gaadhay waxayna sheegtay tiro ay sheegeen inay ka dileen ciidamada liyu booliska ee deegaanka Soomaalida sidoo kale warbaahinta caalamka ayaa qayb ka mid ah ka hadleen dagaaladaasi warbaahinta Reuters ayaa iyaduna waxa ay soo bandhigtay warbixin ku aadan dagaalada ay al-shabaab ku qaaday deegaanka Soomaalida tiro aad u badan ayay warbaahintu sheegtay in laga dilay al-shabaab sidoo kalena tiro laga dilay ciidamada liyu booliska ee deegaanka Soomaalida ayay warbaahintaasi sheegtay haddaba daawadayaal warbixintan arrintaas ayay nuga hadlaynaa haduu la idmo taariikhdu waa 22 bisha 7 2022 waana habeenimo jumco ah ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan aynu ku bilowno haddii ugu horreeyba daawadayaal aynu ku bilowno sida warkeennii horeba aad ku maqasheen dagaallo ayaa ka soconaya gudaha deegaanka Soomaalida kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa al-shabaab ay gudaha u galeen gobolka Afdheer iyada oo dagaallo aad u khalaad oo gaadma aha shalayto ay ka bilowdeen degmooyinka Aato Washaaqo iyo kuwa kale oo ku yaala xuduudka ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo dhulka Soomaaliya dagaaladaasi oo markii hore gaadma ayaa la sheegay in meelo kamida al-shabaab ay gacanta ku dhigeen ayna dab qabadsiiyeen meelihii ay deganaayeen ciidamada liyu booliska iyo waliba meelo kamida magaalada ay dadku deganaayeen waxaana wararka aynu halkaasi ka helayno ay sheegayaan in markii dambe dib looga qabsaday al-shabaab dhammaanba meelihii ay markaasi la wareegeen iyaga oo waliba wixii markaasi gacanta ay ku dhigeen ee ay bililiqaysteen dib looga reebay ilaa iyo hadda kumanaan kamida ciidamada liyu booliska ayaa soo gaaraya deegaanada dirirtu ay ka socoto laakiin kooxo firxada ayaa gudaha deegaanka Soomaalida gobolka Afdheer ayagu ku sugan kuwaasi oo gaaray bartamaha gobolka Afdheer waxaana wararkii u dambeeyay ay sheegayeen sida warkeennii hore aad ku maqlayseen in tuulo u dhow degmada Iimay galbeed ee gobolka Afdheer ay dagaallo ka soconayaan u dhaxeeya ciidamada liyu booliska deegaanka Soomaalida iyo kuwa duulaanka qaaday ee al-shabaab kooxda al-shabaab ayaa daawadayaal war ay ka soo saartay dagaaladaasi iyo sawirro ay soo qaaday iyadu oo ay baraha bulshada ku baahisay ayaa waxa ay ku tiriyay sida tan al-shabaab ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay weerarka ay ku qaaday degmooyinka Yeed iyo Aato ee dhaca xuduudka deegaanka Soomaalida kaasi oo guul weyn ay ka sheegteen waa sida warkooda ayagu ay ku sheegeen warbaahintooda ayaa goor dhaweyto ay faafisay sawirrada hadda idin muuqanaya daawadayaal ee weeraradaasi oo ay sheegtay in dagaalyahanadooda ay xasuuq ba'an u geysteen ciidamada liyu booliska ee ku sugnaa xeryaha ciidamada deegaanadaasi sidoo kale waxa ay sheegeen in weeraradaasi ay ku dileen in ka badan 87 askari oo Itoobiyaan ah waa sida warkooda ay ku dhaheen ayna sidoo kale ku soo furteen hub iyo gaadiid iyo saanad ciidamadeenu waxa ay dul tageen meydadka ugu yaraan 87 askari oo kamid ahaa maleeshiyaadka lagu xasuuqay weeraradii lagu qaaday xeryaha Yeed iyo Aato waxa aana suurtagal ah in khasaaruhu uu sii kordho intaasi uu ka badan yahay ayuu yiri sargaal ama shakhsi u hadlay kooxda weerarka qaaday ee al-shabaab sidoo kale waxa ay soo bandhigeen maxaabiis ay ayagu sheegeen inay nolosha ku qabteen inta dagaaladu ay socdeen inkasta oo deegaanada dagaalku ka dhacay ay yihiin dhul Soomaaliyeed oo ka tirsan deegaanada gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa haddana waxa ku sugan ciidamo ka amar qaata dawladda deegaanka Soomaalida waana deegaano dhaca xadka ay labada dhinac wadaagaan waxaana dhulkaasi laga wardiyeeyaa in al-shabaab ay gudaha u galaan deegaanka Soomaalida waa magaalo istiraatiiji ah magaalada Yeed oo iyadu ku taalo xadka halkaasi ayaana kamid ah meelaha dagaalada xooggan ay ka dhaceen daawadayaal sawirradan ayay soo bandhigeen oo ah
meelihii dagaaladu ay ka dhaceen inagu ma xaqiijin karno laakiin si guud waxaa loo badinhayaa in uu wax ka jiro oo sawiradan oo hadda aynaan idinla wada wadaagin oo aysan ogolayn barta youtube-ku in sawiro saas khatar u sii oo dadka qaarkood dhib u keensan kara la soo geliyo kuwii ugu roonaa ayaa aynu soo qaadanay waxa ayna sheegeen in sawiradan ay yihiin goobihii dagaalku uu ka dhacay waxaana la sheegay oo la xaqiijiyey in ay dab qabadsiiyeen meelihii mar iyaga gacanta u galay laakiin ayaga ayaa hadda khatarta ugu badan ay haysataa ciidamada Soomaaliya ayaa dhinacan kaga baxay oo awood badan la saaray xaggaasna waxaa imaaday ciidamo aad u tiro badan oo kamid ah kuwa liyu booliska deegaanka Soomaalida oo ah kuwa gurmad ah iyo sidoo kale kuwa horay u sii joogay waxaana hadda ay ku jiraan meel dhexdhaba ah dhinac walbana waa laga joogaa go'doon ayay ku jiraan waxaana loo badinayaa kooxaha al-shabaab ee hadda dhulkaasi ku sugan in cagta la marin doono haddana waxay sheegayaan ciidamada liyu boolisku in gebi ahaanba ay cagta mariyeen kooxihii al-shabaab ee ku sugnaa deegaanadaasi ama dagaalka bilaabay maalinimadii shalayto sidoo kale daawadayaal waxaa ka hadlay dagaaladani ka dhacay deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah iyo dhinaca Soomaaliya warbaahinta caalamka warbaahinta Reuters ayaa waxay ku warantay in maleeshiyaadka argagixisada ah ee al-shabaab laga dilay ku dhawaad 63 askari oo maleeshiyaadkooda ah iyaguna waxa ay sheegtay Reuters in ay dileen 17 kamid ah ciidamada liyu booliska balse xogo kale oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in la arkay meydka 113 askari oo ka tirsan ururka al-shabaab dagaalkii ka dhacay Yeed iyo Aato khasaarihii loo geystay al-shabaab waa mid aysan ka soo waaqsan doonin oo aad u daran waxaana la sheegay in markii dambe gurmadku soo gaaray ciidamada liyu booliska jab aan horay noociisa loo arag la gaarsiiyey isla markaasina khasaaro aad u xoogan halkaasi lagu gaarsiiyey markii hore si gaadna ay weerarka ku qaadeen dhibaato badanna waa ay geysteen laakiin markii dambe waxa xaqiiqo oo la isku raacay in ay aad u jabeen oo wax la qabtay iyo wax dhuma iyo wax dhaan raacay iyo wax meeshii ku dhintay laga dhigay ilaa iyo hadda laakiin waxaa jira dhul ay ku dhumaalaysan hayaan oo kamida gobolka Afdheer afcadde oo ka tirsan gobolka Afdheer ayaa kamida meelaha dagaaladu hadda ay ka socdaan ee la sheegayo in ciidamada liyu booliska iyo kooxaha al-shabaab ay ku dagaalamayaan waxaana kaloo iyadana dagaaladu ay ka socdaan ceel berde oo ka tirsan gobolka Bakool ee dhulka Soomaaliya halkaasi agagaarkeeda iyo tuulooyin ka tirsan ayaa iyadana lagu soo warramayaa in dagaalo khalaad ay ka socdaan taliye ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada liyu boolisku ay cagta mariyaan isla markaasina ay si xun u jabiyeen ciidamada shabaab ee weerarka soo qaaday waxa uu sheegay taliyahaasi in ciidamada liyu boolisku ay si aad u daran ay markii dambe weerar u soo qaadeen isla markaasina ay dhulka la simeen gebi ahaanba kooxihii al-shabaab ee dhulkaasi ku sugnaa amaba weerarka ku soo qaaday si kastaba daawadayaal xaaladdu waa ay adag tahay dagaaladuna waa ay ka sii socdaan meelo badan oo dhinaca gobolka Afdheer meel afcad u dhaweeyay wararku sheegayaan in dagaalo iyagana khalaad ay ka jiraan ilaa iyo haddana ciidamada liyu booliska gurmadkooda hor leh oo ka iman haya dhinaca deegaanka Soomaalida ayaa iska soo daba dhacaya ciidamada Soomaaliya dawladda federaalka ayaa iyadana la sheegay in ciidamo badan ay ku daabulayso dhulka dagaaladu ay ka socdaan ee xuduudka ku hareeraysan iyo dhinaca gobolka Bakool ee dhulka Soomaaliya waxaana la sheegayaa in dagaalo ay jiraan ciidamada liyu booliska war laga soo xigtay ayaa ay ku sheegeen inay ku hareeraysan yihiin koox gashay gudaha gobolka Afdheer oo halkaasi ku dagaalamaysa dhinac walbana laga joogo oo go'doon ay ku jiraan waxayna sheegeen in kooxdaasi ay doonayaan in ay qabtaan wararka sida warkeennii hore daawadayaal aad ku maqlayseen waxaa la qabtay meel ay horay hub ugu diyaarsadeen oo dad ay u diyaariyeen waxaana la sheegay in dadkii hubkaasi u diyaariyay halkaasi u geliyay iyo ayagiiba iyo hubkiiba ay ciidamada liyu booliska gacanta ku dhigeen in hadda rasaasta ay wataan iyo waxaasi ay ka dhamaanaysana waa loo badinayaa haddana qaabka kaliya ay samayn karaan waa in ay jabhadeeyaan meel walbana ciidamo ayaa lagu soo daayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafdu la socda ayaana dhulkaasi ku soo wajahan wixii war ay arrimahani ka soo kordha haddii la idmo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh